maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo yobeen ayaa in meeleeshyaad al-shabaab ku tirsan oo ugu wareeg deegaano ku tirsan maamulka koonfur galbeed sida faahfaahinta uu sininkay Faisal Dayo Hussein. kooxda waqtiga dhamaaday maleeshiyada al-shabaab weerar ku dhanqay ku qaadeen deegaanada gobolka Bay ee ku mid ah deegaanka Goofgadood Buuray iyo deegaanka Deynuun ee gobolka Bay ku wada tirsan yana kooxda maleeshiyada al-shabaab deegaanadaas ay kulan kulmeen dagaal oo folkofole ee la galay ciidanka booliska gaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka xoog dalka Soomaaliyada waliba kooxda maleeshiyada al-shabaab meelasi la ka dirsay khasaare eedan weyn faanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Nuruddin Abu Kargama iyo weebow safafayn suqbi weerarka kooxda maleeshiyada al-shabaab qaadi deegaanada ku tirsan gobolka Bay isana sheegay in ciidanka xoog dalka Soomaaliyada iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iska caabiyay kulan waana si rasmi ah garantii aan ka hayn deegaanadaas iyo weerarka qaadeen kooxda maleeshiyada al-shabaab shalay saq dhaxay ahayd waqtiga kooxda ee hooyada hargardiidka ee shabaab ee weerar ee fulinima ah oo ee arbushaad ay ku soo qaadeen deegaanada ee Buuray iyo ee deegaanka ee deegaanka Deynuunahay marka ee dagaal yar oo kooban bay arbushaadahan ku soo qaadeen ee kadibna way ka carareen meesha ciidanka ee gaarka ah ee dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka ee oo aan ahay garab ka helay ciidanka xoogga dalka ayaa ku sugan marka ee wayna ka abuud badiyeen oo ee waa la jibiyay ciidankii ee maleeshiyaadka Shabaab ay halkaas weerar ku soo qaaday ee waxaana halkaas ay kaga carareen dhowr meed ee qaar kalena waa laga dilay hadda tirada ilaa iyo 12 ee askari baa laga dilay oo meedka qaar meesha yaalaan een hubno waa loogu furtay een dhankeena ciidankeena wax yar oo een dhaawaca ayaa soo gaaray sababtoo ah diyaar bay u ahaayeen weena la socdeen een dhaqdhaqaaqa ka socdo ee nimanka halkaas ay ka wadeen marka een iyagu hoosha la socda ayay soo hajumeen kadibna sidaas ay ku jabeen marka deegaanadaas ay guuray haraw iyo isla marxantaas ay deynuun ay xitaa garantay een deegaanada een buuray haraw een iyo deynuun ay deynuna wuxuu u dhaxayaa hadii aan faafayn ka bixiya baydhaba iyo buurxakaba sidoo kale buuraha rab wuxuu u dhaxayaa in waajid iyo baydhaba marka in labada deegaan hadda waxa gacanta ku haya ciidanka gaarka dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka xooga ee federaalka labaas ba gacanta ku haya weena degantahay xaaladda amaanka wax shacabana wax kuma noqon shacabkana alxamdulillah hadda ciidanka ayaa badbaadiyay oo damaanad qaaday mar horena damaanad qaaday inay maxay ahayd in ay badbaadiyaan ama safgareeyaan marka haddana waxay ku hawlan yihiin sida shacabka mar walba loogu badbaadin lahaa nimankan ay hooyada hargaljidka ah oo inta badan dhibaatooyinka ka wada deegaanada Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka hadda bilaabay inuu noqdo sanadkii la soo ciribtiri lahaa ama la baabi'in lahaa waad garan kartaan shabaabkii oo in badan dhibaatada geysan jiray oo xoogga badnaa oo dhibaatada Soomaalida ku hayay maanta 10 wiil oo ciidanka Koonfur Galbeed meel jooga ba ayagoo boqolaal ah intee soo hajumaan ay waxna ka qaadi lahayn marka taasba waa horumar oo ciidanka dhanka amniga laga gaaray ciidanka iyo jabka iyo burburka kooxda hooyada hargardiidka al-shabaab kooxda maleeshiyada al-shabaab waqtiga dhamaaday dagaalada weyn arag ku raana ku dhufo ka dhagaagay haa inta badan qofka markuu sii wiiqmaya meel meel buu kasoo dusayaa wax arbushaad buu sameynayaa waxyaabahaas dhan baa iska jira marka hadda waxay ku soo urureen keliya arbushaad waad aragteen inta badan deegaanada ay arbushaan way la wareegaan balse deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidanka waxaan ku ammaaninaa ciidanka gaarka ciidanka xoogga dalka deegaanadooda way ka adag yihiin shabaabka soo weerarana way iska difaacaan aad bayna ugu mahadsiin mar walba ku ammaanaa dhiiggoodii iyo maxay dhididkoodii iyo wax walba u daadiyeen shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya insha Allah dawladda iyo shacabka Koonfur Galbeed mar walba way garab taagnaanayaan taariikhdan way xusi doontaa hadduu la yaraado waxaan sii raacsanayaa inta badan deegaanada Koonfur Galbeed meelaha degmooyinka sida gaarka ah ciidanka AMISOM jooga ama inta kale deegaanada waxaa jooga ciidan Soomaali ah oo ciidanka amniga sugaya oo sida maxay ahayd ciidanka xoogga iyo ciidanka gaarka dawladda Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya
ayiga ilaa 70 kilometar meelaha u jira ka baxsan oo hadda waad aragtaan magaalada Baydhabo ee airport-kii halkaan ee ciidanka AMISOM joogan barse daafaha magaalada dhan waxa ku hareereysan waa ciidanka gaarka ah ciidanka xogta dalka marka taasna amaan bay ku leeyeen ay kaga duwan yihiin deegaanada kale hadalka feenkii oo boosaakeeda hili deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku socdaan howlgal ka safeeyo kooxda waqtiga dhamaaday milishiyada Al-Shabaab iyo anaska deegaanka intii deegaanka Koonfur Galbeed ku tirsan gobolka Baayo galanta ka dhigan walaa suurto galow ay tii ku bay diideen ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed iyo hawlgalka dalka Soomaaliyeeda Faisal Dayo Hussein KGS TV Baydhabo Soomaaliya